inteen barnaamijka inuu guda galin hadba waxaad iiga barateen maslaxa qofka saaran waxa wado in marka hore aada aragtaan axmed cali cigaal mid ka mid ah ee c c uu la qaadaya qadra daahir cige ayaan soo qabanaya heesu badu guuxa hae badu guuxda ee guri ee guri classic lotum marka heesu saasoo classic lotum yesu maxaa